maayirkii caasimadda Hargeysa xildhibaan Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko oo mar labaad u tartamayay maayirnimada caasimadda Hargeysa ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu u tanaasulay. Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u Solteelko sheegay inuu ugu tanaasulay soo jeedin ka timi dhinaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Tala soo jeedintii madaxweynaha ka bacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tagtamo maayirka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayirka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaasheeda way ku adag tahay, mudday soo xagbiyeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo. Kursigu qof un baa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa ise ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadi nagamay dhaxayn waxa weeye tartanka kursiga. Annaga aan ku fadhiyey isna uu doonayay inuu soo fuulo unbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waxa waa shaqsiyad aad u wanaagsan. Aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badaneed ka filaysaan iyo ballanqaadku sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Xildhibaan Solteelko geesta kalena waxa uu ugu baaqay xildhibaanadii isaga taabacsanaa inay taageero u muujiyaan Cabdikariin Axmed Mooge si uu u noqdo maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay taageerayaasheyda inay saa ku qancaan. Saaxiibaday xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleemasaarno inuu maayirka noqdo magaalada. Anigu ka tegi maayo golahayga, waan golahayga dhex fadhiyayaa odagii magaalada miyo maayirkoogii oran noqonayaa. Sidaasaanan insha allahu tacaala ku dhex joogaya. Xisbigayga kulmiye dadka qaar baa barobaganda sameynaya oo ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbiga ka qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishanka Saab, Hargeysa.